loo soo celiyo horumarka iyo bilicda gobolka Sool dawladda hoose ee degmada Laascaanad waxay wadaa dadaal ballaaran oo wada furis iyo burburinta dhismayaasha sida sharci darrada ku soo galay wadooyinka ay dadweynuhu wada lahaayeen xafada Koonfureed ee magaalada Laascaanad waxa maalintii labaad ka socota shaqo ballaaran taas oo ujeedkoodu ugu weyn yahay sidii loo heli lahaa wadooyin iyo magaalo qurux badan si Laascaanad ay ula jaanqaado magaalooyinka dhigeeda ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanad Cabdixasiis Xuseen Taar wale xogayaha dawladda hoose iyo waaxda dhulka ee gobolka Sool oo iyagu hormuud ka ahaa shaqadan ka socota maalintii labaad xaafadda Koonfureed ee magaalada Laascaanad wadooyinka saa hore u sheegnay waa la furayaa ninkii alaabna kasii taala ama dhagax ama ciidow ama seesow kasii qaado ama guri dhisan kasii qaadan ku leenahay haddii kale marka lagu soo gaadho waa lagaa duminayaa un waa la shaqaynayaa howlgalladii way soconayaan afarta daafood ee magaalada koono walba waa la tegayaa shacabkuna siday shalay iyo maarmi horeba noola shaqaynayeen inay noola shaqeeyaan maayalku wacyigelintii uu shalay dhiibay in ay ku camal falaan oo aynu magaaladeenna hagaajisano bilicdeeda iyo qurxinteeda iyo wado furinteeda waxaan uga digayaa guryaha dhisan ee meelaha qaldan ka dhisan maa shalaystaan ku aaminay gurigii meel wadaa ku yaalla qof waliba alaabtiisa ha ka sii gurto ha ku talagalo inaanu duminayno inaanaan hadal iyo wax kale kala gelayn si ay u soo baxdo bilicdii iyo muujinta wadooyinka ee magaalada dhammaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanad waxaan ugu baaqaynaa inay wadooyinka ilaaliyaan inay wadooyinka ilaaliyaan soo sheegaan wadada xidhan dantooda ku jirta waxaana loo baahan yahay in ay wax nagala qabtaan waana u mahad celinaynaa iyadoo ay jiraan dad badan oo arrimaha nagu raacay noo soo gudbiyey wararka noo kaalaya leh aad baan ugu mahad celinayaa duqa degmada Laascaanad Cabdixasiis Xuseen Taar wale ayaa sheegay inay socon doonto shaqadan isla markaana ay guud ahaan magaalada hareeraheeda kala duwan ay ka samayn doonaan hawshan wada furista iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ah waxauna bulshada ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan sidii loo heli lahaa magaalo qurux badan iyo wadooyin lagaga maarmo jidxumada ragaadisay qaybo badan oo ka mid a guud ahaan magaalada Laascaanad dadweynaha magaalada Laascaanad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagarla'aanta leh ee noola shaqeeyeen howlgalkaasina waa mid joogtaa maalin walbana soconaya maalinta jimcaha mooye waxay noo badana magaalada inu hagaajisano wadooyinkeenu iska ilaalino iyo nabadgelyadan ka shaqayno aad iyo aad u mahadsantiin Cabdirashiid Xasan Cadde Sab TV.